magacayga ibraahim qalla waaye lacagtan oo dowladda kenya lacag cusub soo bixisay oo ay yiraahdeen lacagta bedesha la bangiga marka la tago lacagtii waana lagu diiday bedelkiina waan ka waayne sidaa daraaddeed dowladda waxaan ka codsanaynaa si degdeg inay lacagtan naga bedesho oo si degdeg amar la bixiyo oo bangiga lacagta dadweynaha ay ka bedeshaan ayaan dowladda ka codsanaynaa. Magacayga waa cismaan xuseen xasan oo odayaalka mandera ganacsatada ka mid ah. Mpesa wax ma geysan karna, dukaan wax kama galan karna, raashin kuma iibsan karna, lacagta bangiga lama geyn kara. Bangiga haddii la geeyo waxaa dhacday nagula soo celinaya. Ninkii oo 100 kun geeyay 2-3 bili loo ogolaanayo wax yar aan loo ogolaan karin. Dhibaato fara badan baa jirta, khasaara jirta. Khasaarada inama u raacna ma garanayna. Ganacsi ma lihin, lacag meel loo dirsan kara ma lihin, wax la soo iibsan kara ma lihin. Waxaa la bilaabayna xaafadihii kawaanada ay leeyihiin lacagtan kun kama qaadanayna. Kii dhuxush wad oo diiday, kii oo caanaha keenay oo diiday lacagta kunka, Mpesa ay diiday, dukaan raashin aan laga gadan karin, anaga bangiga oo diiday, wax aan isticmaalana waa lacagta Kenya, lacag Euro waxba kuma gadana, lacag Ethiopia waxba kuma gadana. Haddii ma waana diinta reer Kenya aan nahnay, dowladda waxaan ka codsanayaa lacagtaas si degdegna loogu bedela. Haddii aan la bedeli karinna in lacagteeda loogu fasaxo. Aniga waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi Cali, waxaan ku noolahay Mandera. Ganacsatada Mandera ayaan ka mid ahay. Waxaan ka cabanaynaa lacagta Kenya oo kunkunka shilinne ayaa nagula diiday Mpesa. Haddaan aan tagna waa nagula diiday in nagala shubo mobilada. Bangiyaalka haddii aan tagnana waa nagula diiday. Sharta waxaa laga dhigaa account in la furo. Lacagta ilaa baadiye ayaa jirtaa, baadiye reer miyiga ayaa qaylin haya, dadka magaalada ayaa qaylin haya. Wax laguma gadan kara. Ninka reer baadiyaha oo xoolaha keenay oo suuqa xoolaha ka iibsaday geela ama looda ama ariga, waxaa looga iibsaday lacagtaad kunkunka ah. Lacagta ayada ahayd inay ka socoto ayaa la diiday, magaalada inaad wax ugu iibsaday ayaa loo diiday. Akoon ma yaqaanaan reer miyiga, akoon ma isticmaali karaan. Bangigiina inaad lacagihii badala waa diiday. Sharda waxaad ka dhigay in akoon la furo. Dadweynaha dhanna akoon macnihiisa ma wada yaqaanaan. In yaroo beecmushir ayaa taqaana. Beecmushirka laftooda akoonka lacagta haddii ay dhigtaan in lagala soo baxa ma ogolo, oo beri ama wiik kadib ay kala soo baxaan waa loo diiday. Waa dhigi kartaan laakiin lama bixi kartaan ayaa la yidhi. Cadaadistaas iyo dhibkaas ayaa dadweynihii ayaa ku dhacay. Waxaan codsanaynaa dowladda Kenya in ay mududu way soo gaabiyeen, mududu ay ku daraan. Waa codsanaynaa teeda kale dadka bangiyaalka jooga ama Mpesayaalka jooga, dadweynaha way cadaadin hayaan. Cadaadiska inay ka dhaafaanna maxaa la jiri waa u sheegaynaa.